dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la wareegaysa sida wararka ay sheegayaan guud ahaan ilaha dhaqaale ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladdana waxaa laga dalbaday in ay ka hortimaado heshiis qoraal ah oo dhexmaray Imaaraadka Carabta iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa warkan faahfaahinaysa Samsan Maxamed Cali. Xilli xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid aan wanaagsanayn ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay heshiis qarsoodi ah la saxiixday hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa wada saxiixday heshiis qarsoodi ah kadib markii socdaal aan hore loo shaacin Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku tagay magaalada Dubai ee dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Ilo reedyo lagu kala soonaan karo ayaa idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyay in heshiiskaasi uu ku qotomo. In dowladda Imaaraadka Carabta gabi ahaanba lagu wareejiyo ilaha dhaqaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana heshiiskaasi uu ahaa mid laga qarinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga lagu magacaabo Zakariya Xuseen oo ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana si dhow ula socda nuqulka ka soo baxay heshiiskan ay wada saxiixdeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Imaaraadka Carabta ayaa faahfaahin ka bixinaya heshiiskaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ka codsanaya inay ka hortimaado heshiiskan qarsoodida ah ee dhexmaray Imaaraadka Carabta iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtida horta ku ahaadan sida u aragno waxay tahay horta sideedaba nimankan maamul goboladii lagu sii jiray horta hogaamiyaha kooxeedii waaye ka xoogaystay marka waxay khilaafsan tahay nidaamka dowliga ay khilaafsan tahay dowladda federaalka nidaamkiisa ay khilaafsan tahay arrin dadka shacabka lagala tagsay wax laga weysiyeyna maaha marka arrintaasi inay aad iyo aad u qaldan tahay horu arkaa aniga ra'yigayga. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka arrimaha noocaas oo kale ee maamul goboleedka ku dhaqaaqa inay indho dheer u lahaato ayaa ku dhaqaaqaya dadka aqoonyahannada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladaas sare in arrinta ay wada soojinaan kala hadlaan wixii dan maamul goboleedyada dadka shacabka ugu jirin inay ka hadlaan danaha uu kale waxaa horta Shariif ninkaas horta siisa weligiiba kama shaqaynin dad Soomaaliyeed kama shaqayn waayo ninkaas oo gudoomiye baarlamaan mucaarad bilaabay buu ahaa oo hagardaamo halkaas uu ka soo bilaabay wax dan shacab maamulada ma haya dana shaqsiyeed dantiisa shaqsiyeed ee gaarka hadba dhinac u leexsu ninkan u raaca oo u leexda maane wax daro hadda Koonfur Galbeed oo ku magacaabay maane wax daro uu hayaaba jirin baada Koonfur Galbeed. Siyaasiga Zakariya Xuseen waa uu sii hadlay waxa uuna sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu waddo walba uu u marayo sidii mar kale uu ugu soo laaban lahaa xilka hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa kale oo uu faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha uu qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii uu hoggaanka ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax dan shacab maamulada ma haya dana shaqsiyeed dantiisa shaqsiyeed ee gaarka hadba dhinac u leexsu ninkan u raaca oo u leexda maane wax daro hadda Koonfur Galbeed oo ku magacaabay maane wax daro uu hayaaba jirin baada Koonfur Galbeed diyaarad buu sii raaca soo la raaca xabar ku yimaadaa xataa warba kama haya baydhabo diyaarad ku taga waana ka soo laabta xabar buu ku yimaadaa waa nin diyaarad ku dulmara waay nin xataa shacabka ka warhaya maaha. Shariif haddana lagama sugayo wax ku soo kordhiyay sidiisa waa wuxuuna ka shaqeeyaa sida isku dirka beelaha ayuuba ka shaqeeyaaba waxaanu ka mid yahay dadka raba shabaab inaan halkaan la dhaafinin buu ka mid yahay oo wuxuu isleeyahay gobolada haddii laga xoreeyo shabaab kursiyaad ku waayaysaa dadka ku fikiri uu ka mid yahay asagii maamul goboleed kale oo yaa qaba arrinkaas marka ninkaas horumarna lagama sugayo horna uma sabayn haddana laga sugnaayo wuxuuna yaqaanaa sida la isugu diro beelahan waa yaqaanaa. Warar hoose oo heshay idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho ayaa tibaaxaya in heshiiskan ay wada saxiixdeen Shariif Xasan Sheekh Aadan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku kala aragti duwan yihiin hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana laga yaabo in khilaaf farlo uu markaasi u sababo hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda kale ee Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada uu ka arrimo ay aad u hadalhayaan arrintan ku aadan heshiiskan qarsoodida ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu la saxiixday Imaaraadka Carabta.